xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay raadiyo kulmiye maamulkiisa in ay niyad jabin ku hayaan kacdoonada shacab ee xilligan ka socda qaybo ka mid ah dalka ee lagu la dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan yaani uga diro fariin walaalnimo, fariin gacal kalgacaltooyo nin walaalkeen ah oo maalintii ciidamada ay soo dhaqaaqeen ilaa hadda isaga iyo idaacaddiisaba ay moral jab ku hayaan ciidanka iyo hoggaankooda. Intaba walaalkay Abwaan Guure xigmad Ilaahay ku siiyay, Abwaan Ilaahay kaa dhigay, carabkaaga maanta u leexi cadow xaggiisa. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxay u jihaysteen in maanta dalku uu ka jiro hal cadow oo ah argagixisada Al-Shabaab. Marka safka dhexdiisa adoon ku maraysanin nin sharaf leh oo Abwaan ah oo Soomaaliyeedan kugu naqaanay, waxaana soo dhaada kuma dhahayno walaalow tuutaha qaado, galguduudaan wada degnaa, mudugaan wada degnaa, xaggaa ka soo bilaaw intan anaa ugu jira. Marka walaalkeen waa u dardaarmaynaa, waa u naseexaynaa, halkaas cadow aan wada taargadsanno. Keenii carabkiisa uu seef yahay, keenii liishaankiisa uu fiican yahay, keenii wardigiisa uu fiican yahay, keenii xoolo haysta, inteena dhanba halkaasaan u jeesanaynaa. Marka adiga idaacaddaada waxaa maanta kadib idinkaga fadhinaa inaad u jeesataan KNN iyo Abwaan Guure inaad u jeesataan cadowga xaggiisa. Falaaraheena inay gudaha u soo noqdaan maanta kadib lama rabo. Waxaa la rabaa inay banaanka u baxaan, cadowgana aan ka wada qaadno. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.